واسيدي حالد النبات جليوه مقالة الله سعانو ودي حارون تا قبل كسولو اي قعان تاكو هايان عيدان كغاران كجمورية دا سومالي لان وحا قيبكا نغون دونا وربحين تينن قولها اي كجارين عيدان مدى قلب كسيدي اي جمورية دا سومالي لان جيدها قبل كسول مالميهي قدن بيسي وحا اي ماان تا قعان تاكو صور ديگين قعميهي شجيي اي هل كان يكو جري يسيدو وكالد النبات دي دا وحانا سوق بقوابي دونا قالوا لاصها إيا حسيلوني در هذا المدوين كيو قدن بيسيكا جرتي باريغا سومالي لان وربيحين تينان أيين كسو كوبينا وراركيو قدن بيي إيا تلابوين لما فيلانا وعيدان كغالب كسيدي جمهورية دا سومالي لان أي قادين مالين تيشتالا إيا هايدو حسيلوني در رو إيا قالوا لاصي هورلي وكبلا مي مقالة اللاس عانو ودي حارون تا قوبل كسول أيا عيدان كغاران كوحا أي دوريي shacabka iyo sida oo kale dadweynaha halkaas ku dhaqan mana ay soo dhexgelin magaalada sida ay la wareediyo xuquuqaalii noo xaqiijiyeen hase yeeshee subaxnimadii hore ee saaka ayay gudaha u soo galeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay la wareegeen gudahaan banabadgelyada magaalada Laascaanood iyadoo markii hore ciidanka booliska uu ku sugnaa ayaa waxa loo baahday waqtigan in ciidanka militarygu sugo amaanka iyo nabadgelyada gudahaan gobolka Sool وحنا اي لوريغين قاديد بضان ايو سيدا او kale عيدان لغا صو ديراي مامول قبولياتك سوماليه دي بودلان كاسيو اي منكا قعانتاكو هايان سيدا او kale شخصياتكي هقامين اي حسلوني درهدا مقالة اللاس عانو دو وغوهر ايو فايسل فلالوغ اي عيدان كو قعانتاكو ديغين ايغانا وحنا اي كاقارين قولو وحكو اولا مقالة اللاس عانو دي حارون تا قبل كاسولو اي قودهان بقعانتاكو هايان taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland general Nuux Taani oo ah nin xirfadiisa iyo fikirkiisu sareeyo ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyso deganaansha la'aanta ka jirta guud ahaan gobolka Sool ciidanka qarankuna ay xasilinayaan madax dhaqameedkii halka kulanku ugu soo gabagabeeyay ayaa ila wareediyo xuquuqaalii waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah inay halkaas ka anbabaxeen halka inta kalena ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay sugayaan nabadgelyadooda iyo amaankooda oo waqtigan ay gacanta ku hayaan militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood maalmaha soo socda ay sideedii ku soo noqonayso xasiloonida iyo nabadgelyaduba ay tahay mid sugan waxaana aynu ku soo qaadan doonaa wixii warar ka soo kordhay warbixinaheena soo socda dhammaanba waxa ay soo afjareen gacmihii shisheeye ee ku jiray halkani muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo ay soo qabteen shakhsiyaadkii wadeey qalalaasaha iyo xasilooni darada gobolkan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.